السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو لحظة صومالية ده فهد بريد النجاد ده وانا ياه لما انت بكوش الرواد برنامج كي ودي دكتور الشيخ احمد نور امام كم متتك هو بكر الصديق واشنطن سياتل. ابو بكر الصديق واشنطن سياتل فضيلة الشيخ الاستاذ الداعي الكبير دكتور الشيخ احمد نور ربي سبحانه وتعالى حفظه والشيخ تاجن ان امتي الصوماليات يا امتها اسلام كاه لبضبا ومرول با جارسيو ديت اسلام كا اسلام مركزنا ومر والب نتوصيه وناك يا شرفت يا قيمك ونوها يا رب سبحانه وتعالى حفظه فضيلة السيد الكريم وكسود ويليا مركه هوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولال أحمد يا دمان ولا لها وعندي ولا سلامي وانا دوا إن شاء الله بارك الله فيك. بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم ربي سبحانه وتعالى سيدنا نور رسول ربي أكون نور جنة الفردوس أذق إن يحاس كاجد يلمها جنا ربي سبحانه وتعالى هو حفظه ودي دكتور شيخ أحمد نور الواحد خصوصا ترسان كرتا تلفون كلام مركزي هاي لحل لبو سدح لحل سجال لبو لبو سدح أما برتن فيسبوك هذا نقدر وانا شو أيات شو أشياء ذا خصوصا ترسان كرتا سيد الكريم سيد الدوغ هاي سو حلا ذهي وهل يد أيان ولا ذهي وحين لا هاي سلادة عصر كمركة أنتو كذب كذب ضد بوحي رهلا لبرك عو صناعة أو أي كوش تي سلادة المساجد حل تكذب أنت يلا هي ما بناتها سيدي فليتفضل مشكورا ومأجورا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال سنوين كا هرت اللي تكذاي ويت رب ذيهين قار وحال إلى ذا الرواتب وحي لسو الان سلاداها واجب كا وشنط سلادات والله بيئة طبعا رقعادات لحكا مذيه الظهر كا أي اللجرتا أفر ظهر كوي كهريان لبنا وي كدن بيان مغرب كا لبا كدن بيا عشايقنا لبا كدن بيا صبحنا لبا كهريان sida waxa ay ku noqonayaan 12 ragcadood rawaatib baa la yiraahdaa rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam qofkii xifdiya oo ilaaliya 12 ka ragcadood bayd baa jannada looga dhisaya waxa jira rawaatib kale ee waxaan u jeedaa salaada kale oo sunna oo salaadahan la socda oo iyagu aan rawaatibta 12 ka ku jirin لكن يجونا فضل بدن وقار كمذا الرسول كشيء صلى الله عليه وآله وسلم جنة إن لو قال وحنا كمذا الرسول كونوا لحديث صحيح شيخ الألباني نسخه هي أفر على صلاة الظهر كهر نكتو كذا أفر نكدم بيستية وحنا كشيء إن جنة الله سبحانه وتعالى قفكاس وكو أرزاقي وحكلو جرى أفر على صلاة عصر كهر رأيه dadku inta badan ma oga ama dad badan warka ma hayaan afar taariikh cadood salaada asar bay ka horeeyaan rawaatib ma aha laakiin waa sunne aad iyo aad u fadli badan rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam rahima allahu imra'an salla qabla al-ashr arba'a marka raxmada ilaahi baa lagu helaa iyadana waxay culimadu waxyaabaha jannada lagu galo 20 shay oo la tiriyo oo jannada waxa lagu gala kamida bay iyaduna ku jirtaa salaada asr ahmadu waxa jira oo kale laba ragcadood oo rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wasallam uu tukaday oo asr ka iyaduna ka dambaysay laakiin sunno sidaas rawaatib oo la daaimo ma aha waxa kale oo jira maghribka laba ragcadood oo ka horeysa oo marka la aadaamo iyo maartida wali tukanin la tukada jiro iyaguna rasuulku sallallahu alayhi wasallam لمن شاء وقف كي رواي هاتو كذو مركوا سنة يونا وناكسن ومغرب كوريا مرك السنوين كاس انت بضان ويك ترسومان لكن وحي كمديهين سنوين كرواكب تاون با مهم وضادكو آدو لازمان او لازم ان شاء الله ولا يسكد ضياء او لازمو او لغيت تغني في عانتهاي وانا لبيا طبان كرعي عدود هرعي عمو شاقي الله أعلم. ما شاء الله جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك أجر الله عدمك سيد الكريم ربي سبحانه وتعالى صلاة فضلك إذا يسدد أصح دو يسدد نوبر يساب ربي جنة الفردوس حكوكي ولي صلاة دي أيام كوكو دي ترنا يا سيد الكريم سائلة دي حتى وحي لا هاي قربها لجوغا لما صح دو ولا سوجي لا سيدة سترتيد وحنا نجعلها إنا صلاة ليل كتو كدو أيتري سيدي
ما waxay ku ma ii banaan tahay anigoo soo jeeda sidaan u soo jeedo marka salaatu leylka xilligeeda la gaaro gelinka dambe ee habeenkii inaan tukado salaada subax ku xiro kadibna aan iska seexdo sayidii mise waxaa fadli badan inaan inta kaco seexdo usoo kaco ayay leedahay sayidii falyatafadal mashkuura wamaajuura alxamdu lilahi wasala allahuma wasalama cala nabiyina muxamed wasaxbi ajmaciin ahmedow waxaa jira oo runtii dadka ka qarsooma salaatu leylku goormuu ka bilaabmaa salaatu leylku wuxuu ka bilaabmaa waa kullu salaatin bacda salaat lcisha waa salaad kasta oo la tukaday salaada cishaa'iga kadib salaatu leyl baa la yidhahdaa magacaasay qaadanaysaa haddii aad taraawiix tukato ilaan taraawiixda wada aragtay oo markii cishaa'iga la tukadaa la kacaa taraawiix haddaad tukato waa salaatu leyl haddaad witr aad tukato waa salaatu leyl weliba culimmadu waxay dhahaan haddii salaadaha qofku isku daraayo maqrib iyo cishaa intaad isku darto aad maaragtay rabto inaad kadibna sunno aad tukato oo witrkaagii aad tukato waa tukan kartaa marka sidaas daraaddeed salaad kasta oo la tukado cishaa'iga kadib salaatu leyl baa la yidhahdaa gabadhaana qaabkay sheegtay haddii ay u tukato waa salaadaasi salaatu leyl ajirkeediina way heli waxay dhahaa culimmadu waxoogaa farqi waxaa la kala saaraa salaatu tahajud iyo salaatu leyl haddii magacaa kale la cabiro tahajud la yidhaahdo taas micnaheedu waa salaad intii la seexdo lasoo kaco waana midaad aragto ramadaanaadka marka horena taraawiix baan u kacayaan tukanaa kadibna tahajud baa loosoo kacaa oo gelinka dambe la tukada marka salaada tahajudkaba iyadu hurdo ka dambaysa laakiin magaca salaatu leyl kulli way isla wada leeyihiin insha allahu tacaala waxaa fadli badan qofkii awooda inuu thuluthul akhiira habeenka gelinka dambe uu tukado ayaa fadli badan oo rasuulka sala allahu alayi wasalam sida xadiidkii uu ku xusay xadiidul qudsiga ahaa ee allahu tabaaraka watacaala inuu soo degayo rabbi subxaanahu watacaala athuluthul akhiira habeenka saddex meelood markii loo dhigo qeybta u dambaysa wuu soo degaa wuxuuna weydiinayaa ma jiraa buuri qof wax weydiisanayo oon siiyo wuxuu rabo qol ee maaragtay dembi dhaaf rabo oo u dembi dhaafo qof wax ka magangelayoon ka magangeliyo marka waa xilligaas mado ay furan tahay la yidhahdaayo thuluthul akhiir baa fiican qofkii awoodayoo soo kici karaa inuu soo kaco uu gelinka dambe uu tukado laakiin qofkii ka baqaaya inuu hurdo ay dhaafiso inuu isagu horay isaga tukado ayaa u fiican salaatu leylka wallahu aclam maasha allah xayaaka allah wabayaak sayidul kariim rabbi subxaanahu watacaala ha kuu irsaqa wabiga kawthar hana kula soo saaro maca nabiyiina wasidiiqiin rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga kii hore iyo kadnababa ha dhaafo rabbina awlaadaada iyo xaaskaaga waxa ku kulbiya jannatul firdows sayidul kariim saa'ilada xitaa waxay leedahay gabar aan muslin ahayn ayaa ina darisaa life ayay hadda noo daawanaysaa waan u jeedaa waan u tagaa ayay leedahay horta inaan u tagaahay ma banaantan soo baqdo xaqi darisnimada ka sokow ma u ducin karaa ayay leedahay sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura alxamdu lilahiamaiin walaal waad u tegi kartaa waad soo booqan kartaa waanad u ducayn kartaa laakiin ducada loogu ducayni waa maxay mase sugan tahay rasuulka sala allahu caleyh waalih wasalam inuu dad xanuunsan u tegay ooon muslimiin aan ahayn haa wuu u tegay rasuulku sala allahu caleyh waalih wasalam adeerkii oo u jeclaa ood wada xusuusataan ood garataan markii uu dhimanayay waa kii rasuulku u yimid oo la joogay oo dhahaya yaa cam qul lii kelima axaaju biha cinda allah adeerow hal kelimo oo ilaahay aan kugula doodo oo aan idhaahdo adeerka islaam buu ku dhintay ii dheh qul laa ilaaha ila allah marka kadibna waxaa dhinacyadiisa fadhiyey niman odayaaloo nimankii sanaadiidu quraysh ahaayoo gaalada waaweyn ahaabaa dhinacyada ka fadhiyey waxay ku yidhaahdeen ma waxaad maanta ee ka tegaysaa diintii aabayaalkaabay ka tegaysaa odaygu marka muusan islaamin markii uu dambaysana wuxuu yidhi bal huwa calaa diini ee maaragtay aabaahi sidaasoo kale marka wuxuu odaygu ku tegayaa buu ihi diintii aabayaalka unbaan ku dhimanaya marka rasuulku wuxuu ku dadaalayay dheh buu lahaa dheh oo maaragtay wuu waaninayay wuuna u yimid ilaahayow ii hanuuni buu lahaa waxaa sugan inuu rasuulku qabiilo dhan u duceeyey oo reer maaragtay khafaaru u duceeyey reer saalimu u duceeyey waa qabiilo dhan uu rasuulku u duceeyey reer dows uu duceeyey abu hureyre reerkooda u duceeyey marka iyago oo gaala abuu u duceynayay ou lahaa soo han qabiilkiisii qureysheed axmedow markii rasuulku sal alay sl intuu magaalada maka ka tegey uu daa'if uu aaday oo reer daa'if ay soo dhagax yeeyeen oo soo
رفاد وسو سعودي وحولا الله مهدي قومي فإنهم لا يعلمون الله يو طلق هيغا سوى هنوني ودع سوما إنه أدعي طلق إله سوى هنوني وحبن ما يؤغي إله سوى هنوني با يو دي يو مارتن لغا حكو قراع يو دي قوك سوما وحا سبنا ترسول صلى الله عليه وسلم ويل ير أو ويل حنون سنة إنه يهودي أقو بوغضي وأتغي أو مركي وعدي وحوشيغي وكي كلها رسول صلى الله عليه وسلم توحيد كو دمعين وقبطو ويلكن أبي ويدي بوفيريي يقوى كي كولا أطع أبا القاسم أبا القاسم وإن الأطيع ذو شو كدبنا توحيد كي بكرة واقي رسول كواكيلا الحمد لله الذي أنقذه من النار ما هذا حاس كلا ربي كبت بادي النار كبت بادي مركا قفكا سوى المسلم هين والا بوقن كرا واللوتي كرا والسوى ننكرا والسوى عدن كرا والسوى زياران كرا وان اللوسو الدعين كرايو إله يو هداية صوصي إله يو طوفق إله الجنة قلي ديهم ميسد محاجر إيمان كيبا كوه رأي توحيد كيبا كوه رأي واحد قد عيني جنة ما لكن واحد قد عيني سا هداية يهنون بعد قد عيني سا إن شاء الله تعالى والله ما شاء الله جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله الدنبك ربي سبحانه وتعالى فرع يا ذيك بها كبت بادي قال نمو ربنا هيدو كدو وطريق المستقيم بارك الله فيك سيد الكريم صاحب الفضيلة سائلة دروحي لا هي وحن كشق يا هوم كير وحا هوم كير كاس كمدة داد لقادو أو خمر الله سوكادو أي لا هي سيد الكريم خمر أي الله سو إيبيا مايا مايا سيد الكريم وحلا لا هي كريسد أي لقيا وانا لقشو إليا هذا كهر وكجو نمت خمر هذا ونوغا جواب تربي سبحانه وتعالى جنة فدوسة كوكي وحلا لا سيدي هوم كير كشق يا قف أيان قادا كريسد أنقيا حتى لو كشف إلي أي لا أنت إذا أحمد سيو ذكره سيدي فليتفضل مشكورا ومأجورا بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب أجمعين هوم كير أحمد ما ضف السرير لكن أنا أفسر يدك ك هوم كير وح ويدك بدن وين باجرا أما أنا قوني أنا مودمك على كل نول هوم كير ودك ووين مالها الله وهايو ودمضان دتك واوين والله هيا حرمة لو سمي حرم تصل سوق هنا والله عاوية وحوا لقطة نورمنت على السيا وحوا البوح وبهيم باللقطة ماشي ربان بالجية ودت شقارة أمرك دتك دتك أو شقية مرك دتك واوين وحاي طلبات بهستان مدوح كلية كان يسد يجيم مدوح كلية دوفار كأي كري مدوح كلية خمرة إيسو إيبي مدوح كلية مارك سلاس وكان marka ahmed oo maya laga ma qayb qaadan karo shay haaraan ah oo ayntiisa haaraan ah in la qabtay adiga muslimka ayna ku bananaayn kana qayb qaadan mis marka waxa weeye taawun al ism wal udwan bal wa shay dambi ah oo adigu gacan ku seenaysa way adaa geynay qofkani wuxuu caabudi alla ma aha wadugta in wuxuu caabudi san sax ahayn marka sidaas daraad inaad gacan ku siisa ma banaana sida in u banaaneen ba inaad khamro u soo iibiso sida in u banaaneen inaad doofaar iyo qiyaab xaraana aad u kariso sida in u banaaneen inaad isagu ajnabi ka ah oo la wayna dad kale aad adigu maaragtay waay axmed oo su'aasha wa faa'iideysan oo dadku iska sahladaan waxa halkaas gabdh badan oo home care ka ka shaqeynaya oo ragi odayaasha u shaqeynaya oo waliba maaragtay waxay rabaan ka bedelayo driver ka bedelayo oo u qabeynayo oo masaajeynayo oo wax u sameynayo aya arki karta wasidaas oo kala hadana ragii oo iyagana waxa la arki kara dumar noocaas ah ee u sameeyay akhwani misalan waa misala khatar keda le lama sameyn karo arintaas iyada lama waayin rag ka shaqeeya lama waayin dumar ka shaqeeyana lama waayin dhaqtar ahaan way banaanta qofku dhaqtar markuu yahay hadaad ruux kale oo ku dhaqtariye la waayo oo kaaga sokeeya jinsigi kale ama qaybti kale rag hadaa tahay dumar markii rag la waayo oo waliba illa dhowr darajo la siimaro bay ku dhaqtarin karaan dadkii kale oo noocaas ah laakiin tan dhaqtar ma aha waa caawin waa shaqo marka qasabna kuma tihid shaqaynaad ka shaqeyso hadii shaqo xaraan la wadiro qofku waa inuu ka tago ayuu leeyahay rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam man taraka shay'an lillahi awadahu allahu khayran mimma tarak alla darti qofki wuxuu ka tago ilaahi baa bedel ka khayr badan siinaya marka dad shaqadaas aan fiicneyn oo sharci ku banaay ka tagto mid ka fiican badeeli laakiin waa dad ala darti uga tagto iyo iimaan iyo siqiya kalsooni aad uga tagto ma inaad shaqo yaraan iyo lacag yaraan aad uga tagto way marka taana waa toojihad aan walaalaheen oran lahayn qof kasto oo shaqo xaraan waxa la mid ah oo kale dadka shaqooyinka xaraanta lagu qasbo oo maaragtay dhahay qaar waxa jir gabdhihi la dhahay dharkan iska bixiyo oo surwaalki soo xiro waxa jir wiilashii in la yiraahdo garkii soo xiir midalan sidaas oo kale in la yiraahdo
بنجي او كلا كشقينتي سيحمدو ولا ميدوي وحاس او دن قفكو هدو الهي درتي سوخيرو او ويرا وحن ما سمين كرو او دينتيدو ما اوغولا رسول كا غارانتيسي صلى الله عليه واله وسلم من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا مما ترك الا درتي قفكي وحوغتغا الا بدل كخير بدن سيناي مركا هلكاسا اورن لا ان شاء الله تعالى اسكو خيرا ثقده اي كلسونيدان واد هيساتان ان شاء الله تعالى. جزاك الله سيدي ديكرت ايا سؤال ويغ هور لا يسدر وخا كميد اهد ان ديكير ربدان لا اسكا اكفرا ماركا غبره وخي لهدahay قولا وخي سيان لالوش اي ليهين هنغا تگينو بل هبل هادين انغا نلا جوق ماركا لالوش كاس انان قاتا همي بنانتا سي ان ايغا اولا جوقو اي لهدا سيدي فلي تفضل مشكور ما جوق ديكير ردا يدنا ددكا كالي افريكي هدعيدي ان وفسرني وايلمها يريركا او ايغانا لا هيا وي arurta yar yar wa hadana wixii wadamada carabta lagu oran jiray hadanada arurta lagu ilaaliyo weeyaan marka ciyaal tira badan ba meelaysu u keenaya ilmahaas lacag ba lagu qaataa waalidkiina wala kala shukaansanaya waxa leeyahay adiga anaga ku lacag badan ku siinayna qaar waxa leeyahay haaf fanaaf aanu kala qaadnayna qaar waxa leeyahay gurigaaga iska joog waxba hayi qabanin ahmedo waxa soo dhani waa musumaas weeyaan waa waxan sax ah in weeyaan dowladahana dad islaam iyo dad aan muslimiin ahayn midna khayaana ma banaan kidbiga ya bentana mu'minka marna uma banaana marka sidaas darad kishwada iyo laaluushkuna islaam iyo gaaltoona kuma banaana marka akhlaaqiyad fiican in qofka muslimka laga arkaba haboon looguna dadka muslimiintaana tarjumaada iyo laga bixiyo maartay fasir noocaasa ee ma aha qofki muslimka in musumaas loo yimaad marka ma banaana iyaduna waa la mid wallaahi aan ما شاء الله جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر له ذنبك سيد الكريم ربي حكو حفظه او حكو بدبادي سيده او بدبادي ابو الانبياء والمرسلين نبي الله ابراهيم عليه السلام ربنا حكو حري هوسكي سمارنت اي سنجرين هوس كلي او لهرسدو افرت قبل غير كجرا الله حكو شي شرط جرتنا ربي حكا حجاب تغوغا تقل فريت تشيش هذا لما لقيته سيد الكريم صاحب الفضيله ربي سبحانه وتعالى حكو حفظه guur kala qarinayo inkastoo ayadu ay tiri markii aan su'aasha si weydiyo walla iga dooray abahay gabadhan waxa leedahay nimbaan isguursano waxaan ku heshiinay inaanan ilmo isu dhalin laakiin nasiib darro ma isticmaalin ayay tiri ka hortaga inaanan ilmo dhalin uur ayaan yeeshay waa bilo iyo asbuucyo ay ugu tiri iima saxsana laakiin waxa leedahay uur yar ayaan leeyahay ninkii wuxuu leeyahay balantii ayad ka baxday ilmahan soo rid arinta ayada ah maxay diinta islaamka qabtaa aniguna waxaan ku iray kani waa xalaale hadiiba hatta uxaaran ahaan lahay maana soo rid lahayn balse culummada ayaan u bandhigayaa isagiina hadda life ayuu noo daawanayaa iyadayna wana daawanaysaa sayidii falay tafadal mashkuuran wa maajuura alxamdulilahi rabbil caalamiin wasallallahu alayhi wasallam ala nabiyina muxammad wa saxbihi ajmaciin ahmedow ilmaha waa nimco ilaahay waa min nicami illaahi subxaanahu wa tacaalaa bay ka mid yihiin waxyaabaha nicamtoo rabbi uu bixiyo weeyaan caruurta guurkana maqaasida loo guursado bayba kamid tahay in wax la dhalo inaan wax la dhalayninna rasuulka sallallahu calayhi wa alihi wasallam nin baa u yimid waa xadiis saxiix ah sheekh albani saxiixiyey wuu u yimid wuxuu ku yihi yaa rasuulallah haweenay daatu xasabin wa jamaalina oo qurux badan oo qoys fiican ka dhalatay baan haystaa laakiin ma dhalayso ma guursadaa rasuulku laa buri maya ha guursani wuu ku celiyey haddana mar labaad uu ku soo noqday maya buu ku yiri wuu ku celiyey maya buu yiri kadib buu rasuulka xadiidkan aad aadka loo wada maqlay oo tazawaju lwaduud alwaluud fa inii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam guursada dumarka ilmaha dhala dumarka raggooda jecel maalinta qiyaamana cillad uu raaciyeyo waxaan idinku faanayaa buri ummadaha kalean idinku faanayaa ummadda nabiyullaahi muxammed sawaadu lacdam iyadoo aad u badan buu arkayaa oo rasuulku ku farxayaa dadka aad tirada badani waa dadkii ummaddan marka la yidhaah marka dhala buu rasuulku sala allahu alayi wasalam taas waa dhinac dhinaca labaad ee axmedow ilmaha waa xaq mushtaraga baa la yidhaahdaa oo hooyada iyo aabuhu wax inay isku ogaadaan dhalmadan oo laga dee qofka labada qof marka midi gooni ahaan uma khayaami kale ka kale hadda tusaale hadduu ninku uu moodayo gabadha inuu dhaluu rabaa inay la dhalaa lagu wada hadlay oo waalid is guursaday laakiin gabadhu inayna iyadu u sheegin bay wax isticmaashaa masaladaasna waa masale aan bannaanayn oo khayaana iyadu way badan tahay sayidi aad u badan tahay gabadho badan oo garabka iyo dhagaha gashada ma arrintaasi arrin saxa ma axmedow waa arrin aan bannaanayn wey walidaalika rasuulku sala allahu alayi wasalam iyo fuqahaa ulumma iyo culimmada oo dhan waxyaabaa la isku raacsan yahay gabadha xorta a baa la yidhi xor marka la amaya addoommaa jiri jiray waagii hore gabadhu marka xor tahay
awood uma leh ninku inuu biyaha banaanka waxa la yidhi ku daadiyo sababta loo diiday waxa weeye laba arrimood horta waa kow marka koowaad ee hadda biyaha hadii banaanka lagu daadiyo waxaa laga yaabaa ninkan inuu diidan yahay inuu ilmo dhalo arrintan in laisku ogyahay waa laga maarmaan istimtaaci iyo raaxadii gabadhuna dee biyihiina waa qaybaha lagu helo ayay ka mid tahay oo iyadana la-aanteed in la daadiyo ma iyadan ogolaanin say doontaba ha noqotee masalada ku saabsan in layskhayaamo ama ilmaha uurka la yidhaha la joojiyo ama ha la diido ama ha la waxeeyo ama qof qofka kale uu hoosta ka wata howlihiisa ma banaan ma waxaa kuu soo haray axmed oo arrinta hadda taagan oo ah ilmihii ma soo ridaa oo ninku ku doodayo maaragtay bil maynaa ku heshiinina waa in lasoo rido yaa maxaad allah yani subxaan allah waa wax laga xumaado arrintaas qof muslima inuu yidhaahdo qof ilaahay abuuray naf oo allahu khaaliquha rab waxaad ogaataa haddaad soo ridaan waad disheen idinkaad dila qof baad disheen qof binu aadama oo rabbi khalqay oo abuuray baad idinku disheena ogaada qaatil baad noqonaysaa qofkaasoo allah wax dilay gabadhayna ha ka qayb qaadanina ha ka yeeli waxyaabaha macsiyadana ninka laguma adeeco oo raalligaraytiisa iyo maaragtay waasawjkaygii iyo laguma yeelo wuxaduu yahay ari ilaahay subxaana wataala caro gelinaysa lagu yeeli maayo marka ha ka yeelin adiguna wiilka haddaad nala socoto ilaahay subxaana watacaala hana wada badbaadiyo rabbi hidaayadiisa hayna wada siiyo toobadiisa haynaga wada aqbalo waxa aad ku fikirtay waa waxaan fiicnayn ilaahay uga toobadkeen subxaana watacaala ama ilmahan ilaahay khalqay rabbi baa arsaaqaya allihii adiga ku arsaaqay baa isagana arsaaqaya wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allaahi risquha marka qofka calooshoodiidu ku jiro waxaa la qori doonaa insha allahu tacaala arsaaqdiisa rabbi baa qoraya marka xaq uma lihid inaad adigu soo rido adiguna xaq uma lihid adiguna inaad gacan ku siiso uma lihid wallahu aclam ma sha allah jazaak allahu khayr waxsan allahu ilayka waqafar lahu dambak saaxibu lfadiila rabbi janat lfirdows haku geeyo awlaadaadana kuwa kaa dhaxla khayrka iyo wanaagga ha ka dhigo oo rabbi ha waafajiyo wadada wanaagsan sayidulkariim nin baan isguursana ayaa leedahay hal dalaaqa ayuu u furay cuddadiina way naga dhammaatay ayay tiri sayidulkariim inaan isku laabannana waan rabnaa oo dib ayaan isu gacloonnay haddana ma inaan nin kale soo maraa mise waa isguursan karnaa sayidi falyatafadal mashkuuran wamaajuura axmedo labaa loo kala qaadayaa waxaa loo kala qaadayaa in ay gabadha dalaaqyo hore ay qabtay oo saddex dalqadood bailan dumarka lagu qabaaye in horey loo furay oo mar hore iyo marka labaad oo kale la furay dalqadana ay ahayd tii ugu dambeysay haddii macnuhu sidaas yahay waa xataa tankaxa zawjan hayrow ilaa nin kale ay soo guursato iskuma noqon karaan laakiin hadday tahay dalaaqdan tii ugu horreysay ama tii labaadba ay tahay ciddadiina ay ka baxday iyadana mar labaad hadda isku noqosho oo rajacto ma odhan karo laakiin zawaaj ubuu fiirinaya waa guur cusub buu gelayaa bizawaajin oo muctabar bishuruutihi yani zawaaj oo bishuruutihi lmuctabara sharcan yani shuruutii waagii hore la fiirin jiray oo ahayd gabadha in weligeedii laga doonto aabaheed laga doonto iyo walaalaheed oo meherkeedii la sameeyo oo shuhaadiya markhaati la sameeyo oo la meheriyo si caadiya loo meheriyo sidii waagii hore oo kale dariiqaas ay isugu soo noqon karaan insha allahu tacaala allahu masha allah jazaaka allahu khayr waxsan allahu ilayka waqafar allahu dambak sayidulkariim gabar baa waxay leedahay surweel ma ku shaqayn karaa meesha aan joogo anoo surweel wato salaq lama ka shaqayn karaa falyatafadal mashkuuran wamaa juura bismillah wasala allahu wasalam cala nabiyina wasaxbi ajmaciin surwaalka waxaan filay dumarku hadda surwaal way wada qabaan laakiin surwaalka laga hadlayaay waa kee wey ma surwaal uu dharkaaga koreeya mise waa surwaal keligii haddaad ka wado mid keligii a maya qofka gabadha muslimadda ah atashabuh birijaal adiga ninkii inaad surwaal isla wada qabtaan surwaalkaana waxba aan kaaga koreynin shaqi iyo shaqa la-aantoona ma banaan axmed oo shaqada kuma xidhno oo keliya shaqi iyo shaqa la-aantoona uma banaan in surwaal keligii ah gabadha muslimadii ay qaadato maxaa jira ninkiibaa isna wuxuu qabaa surwaal keligii ah waxa la diidan yahayna waxaa weeyaan tashabuh birijaal wa binisaa in laisku shabuho surwaalkana inta badan dee waa dhar rageed baa loo yaqaanaayo ragga ayaa mar inkastoo hadda wadamadan dee laisla wada qaato haddana dhar rageed wey say doontaba ha noqotee haddii laakiin gabadhu ay leedahay surwaal baan qabaa laakiin dhar weyn baan ka dul qabaa oo dusha ay ka xidhatay taasi waa u banaantay waa midaan leh dumarku surwaal way wada qabaan kuwa xijaabka qaba iyo kuwa kaleba surwaal waa la wada qabaa laakiin waa in dhar laga wada dul qaato insha allah wallahu aclam
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. لايف بينودا ونساء سؤالا وليبا ودقدق وهذا صدرتي. بارك الله فيك سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة سؤال أسنا وسؤال رنتي قبل بدن أي سويتي ويجان أفر أما شن هذا يسنجبنا كما يرى وليبا أسبوع عن كليه وليبا حكى سبيهين وحن أركجر قبل رجع الدليلة أو حمانتو ذكرية سوى قدمه قبل أن حمانتو ذحكوا ذسمين وحلا ذهاي ننكيج ووناسين يهاي جرجة وكوف يعني يهاي المها وورقليا وورنشقيا هو يدي أبي العب ودرا واحد بق وأنكو قبل ملحن أيلا ذا سيد الكريم وأحسن الخلق وفي عيني هاي تبع عدي سو واحد بق ملحن أنت بدل قبله ويسرع سنيه لكن وحلا ذهاي سيد الكريم سريرتي أيام دباتك تاجنتها هو دب ملحن mid kamid wax ilaahay saddex sano ismaana arkay ninkii oo kale wax leeyihiin si kasta u gargara meel kasta kamar waa soo taagan yahay waxa kale oo ka sameeyay sayidul kariim in ragii diidan yihiin inay isdaawayaan inay dhaqaatiir aadaan inay dawo Soomaali isu dabiibaan hadda xulbadi iyo malabkii ee dacayadaba laga dhigay ee way diidan yihiin oo ma ogala maxaa xala daraaqo ma wadiisan karnaa maxaa noogu nastaaxeynaysa haddii ninkan halkan soo taagan yahay waxna uusan naga qaban karin anagina aan dhaqan rabno owlaad rabno nin inaan la noolaano waxaan gurigeena uga nimid waa inaan nin helnaa ninna ma hayno ay leeyihiin sayidii fala tafadal mashkuuran wa maajid بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين يا احمد سؤال شادي عن ارورنا رنتي هورتا غريها سكن iyo mawada iyo rahmat ba ya lagu jooga guriguna waa inuu noqdo meel life raaxale ay reer ku joogaan ku nastaan ku nagaadaan iskuna faraxsan yihiin sida muqataa dhinac badan nimankaasi way ka fargareeyeen oo xaasaskoodi way u qabteen sida caawinta iyo maareeytay nolosha adduunyadaba laakiin dhinacii sariirtu waa qayb ka mid ah zawaajka iyo guurka la soo guursaday muhiim ah bay ka mid tahay reerka si jiridiisana qayb muhiim ah bay ka mid tahay walidaalika gabadha marka la leeyahay fasaq bay warsan kartaa oo way fasaqan kartaa culimadu waxay dhahaan ilaa shan arrimood ayaa ka mid ah arrimaha gabdhu ay fasaq ay u warsadaan waxaa ka mid ah jirrooyinka waaweyn axmedow sida baraska iyo judaanka iyo waxyaabaha ka mid ah aidiska hadda yimid oo kale iyo cudurada waaweyn buu ka mid yahay oo waxyaabaha keeni kara ina gabadhu fasaqato waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo alcinna yacni cininnimadu waxaa weeye ninku haddii uu raganimadii sii waayo ama maaragtay xubinkiisii taranka uu kici waayo ama uu maaragtay gabadha sidoo kale waa laga iyadana marar waxaa jira axmed oo laga fasaqan uu ninku isaguna ka tegi karo oo maaragtay haddii xubinkii taranka isagana waxay dhahaan culimmadu uu ka soo baxo waxyaabaha qaar qarni oo kale yidhaahdaan yacni qarni waxaa weeyaan waxyaabaha maaragtay laf oo kale iyo waxyaaba noocaasoo dee suuro gelinaynin in jimaac uu dhaco se doontaba ha noqotee hadday dhacdo in ay arrintii gogosha uu ninku gabo gabadhaasi waa xor bay u tahay inay la joogto oy dee nolosheeda kale iyo caawinta reerka iyo unsiga unsig waa uu heshi axmedow ninku hadduu nin fiican yahay keliya ma aha uun dee sariirta keliya ma aha ee la joogiisu wax weyn buu tarayaa marka hadday iyadu ay rabtona ha u doorato sidaa hadday rabtona sharciba haddii laga waayay xaggii sariirta uu ninku waxba qaban waayo gabadhaasi sharci bay u leedahay inay codsato ama talaaq ay codsato ama fasaqba ay aado marka xaq bay u yeelanaysaa marka waxaan soo oran lahaa tacliiqayga iyo maaragtay commentiga aan saraarayo gabdhuhu yayna degdegina odaygooda ha toos toosiyaan odayaashan naftooda rirbaadiyaha ee laga yaabo inayna ishagaajinayninoo dawada diidan oo dawa soomaali iyo saliiddii xitaa bal dab casar muxuu ahaa xaaji dab casar waa u diri lahayn hadday isticmaalaan wuxuu ku sheegayay maaragtay almuhim waa inay nimankan isdaweeyaan weye waa inay dhakhaatiirta tagaan asbaab baa jirta waa inay dawadii kale isticmaalaan waa inay isticmaalaan waxyaabaha keena maaragtay ka qayb qaata shahwada iyo marka maaha wax xaaraana maaha wax fiican oo sharciya inay isticmaalaan weeye marka taana waan ku toojihin lahaa insha allahu tacaala gabdhahana waxaan lahaa ka quusanina odayaashiin toostoosista insha allahu sayidii midda saddexda sano ma aragla waxay leedahay
diintu ma ii banaynaysaa inaan ninkan iskala joogo oo wax dambiya miya iiga jira haddaad bal taas noosi biyaamiso waxba ma qaba karee tiri marka haddaa iskala joogo ilmahay uu ku korsado maadaama dhinacyada kale uu ku fiican yahay wax dhiba miyaa ku jira shakiya wuxuu ka galay ninkan inuu qabay in kale sayidi maya hadda qabi karo masale kale weeye inuu qabiyo inuusan qabin taasi waa hawl kale oo in la ogaado u baahan oo la wada hadlo oo hadduu furay uu iskala joogana waaba de xaaraan bay noqonaysaa maya wuu qabaa marka hadduu ninku qabo axmed horey baan u sheegay hadday iyadu isu aragto inay maslaxadeedu sidan ku jirto way joogi kartaa qasab ma aha ilaa inaa maaragtay sariir la helo waajib ma aha marka iyadaa xaqeedii ka tanaasulaysa xaqeedii hadday marka ka tanaasusho reerkeedana ay dhaqato way awoodi kartaa Masha Allah, jazakallahu khayr wa ahsana allahu ilayka wa ghafara lahu dambak ballantan yaa la gaaray barakallahu fiik hal su'aal ayaan daba dhigayaa sayyidul kariim oo kenya ku saabsan haddaad waqti noo hesho tafadhal barakallahu fiik rabbi subhanahu wa ta'ala haku ashturo rabbi subhanahu wa ta'ala ana jannatul firdaws haku kii sayyidul kariim loolan siyaasadeed oo aad u adag oo meel khatara gaaray ayaa u dhaxeeya soomaaliya iyo kenya dowladda kenya ayaa war saxafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in soomaaliya ay tahay cadowgeeda isla markaasna dadka soomaaliyeed weliba iyadoo qaxootiga tilmaamaysa ay ku sheegtay in laga faa'iiday argagixiso oo keli ah waxa kale oo dowladda kenya ay sheegtay in ay dowladda soomaaliya ay xaraashtay shaal iyo suudin badeed oo iyadu leedahay waxayna dib u erisay safiirkeedii soomaaliya safiirkii soomaaliya ee joogay magaalada nairobi maxamed nuur tarsan iyadoo safiirkeedii muqdisho joogana dib ula soo laabatay shir jaraa'id oo kale ama golaha wasiirada uu guddoominayay madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta wasiirka arrimaha dibadda ee kenyana ay ka hadashana waxay ku sheegeen in soomaaliya ay saari doonaan cunaqabateyn waxay kaloo ka dalbadeen soomaaliya in ay raaligelin bixiso dowladda soomaaliya warbixin ama warsaxaafadeed aan sida u adkeyn oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka xun tahay sida ay kenya u hadashay ilaa haddana labada xiriir ma wanaagsana kenya iyo soomaaliyana waxay ahaayeen dalal saaxiiba ah si walba xuduudaha laiskugu haysto dad badan oo soomaaliyeedna kenya way joogaan kuwa badan oo kenyaanihina soomaaliya way joogaan 1963 wasiir soomaaliya ka tirsan oo hadlayana mar qaxooti kenyaana oo joogay soomaaliya lagu qasbay inay baxaan oo dowladda kenya ay ku cadaadisana wuxuu yidhi iyaga ayaa leh doorashadooda inay dib u laabtaan arrinta iyada ah culammadu maxay ka leedahay maxaad ra'yi aad ku darsanaysaa sayidi falitafadal mashkuuran wamaajuura بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين أحمد ومقلي إن وحيابه مال ما هذا على عيا هرتا كينيا دوا دل عن درس نهاي حسن الجوار أيانا وحفي عنه درس نمضوا ووح لا إلى ريو حقوق ولا ذهاي هذي اللي بره ولا الدقيين هين يا هذي اللي بقبيل الدرسين هذي اللي بده ولدودي هين بحقوق وجرته جوار هلا إلى ريو annagana ka soomaali ahaan haddayn iyagu ilaalinayna dhinaceenna inaan wixii xuquuqa oo ka ilaalinaayo waa wax waajibna oo diinteenna ayna faraysa runtii shaki male inay kenya wax badan runtii inoo qabatay oo arrintaas arrin la inkiri kara ma aha waddankeenna markuu burburay dowladdeenna markay burburtay shacabkeenni meeshii inoo furaatay oo loo yaacay waxay ahayd kenya ilaa haddana dad badan baa inoo jooga hanti badan baa ku jirta inkastoo fiicnaan leedahay hantida halkaa la gelinayo in soomaaliya loo soo celiyo oo la geliyo insha allahu tacaala waddankaagii waa mustaqbal waa dhismo waa wax maaragtay kuusoo baxaya haddana maaragtay waqti dheer baa runtii lagu soo qaatay arrinta axmed oo ma inkirayno laakiin arrinta meesha ku jirta waxa weeye waan baahanahay bakhti looma cunaa la yidhaha kenya waxaasoo dhan iyadoo noo qabatay haddana arrintaasi ma keeni karto inaa wixii dulmiya la ogolaado oo maaragtay loo ogolaado wax aynan xaq u lahayn inay ku tallaabsatana ma umalaynay inay arrintaa qof ogolaan karaa uu jiro dhulkan hadda la sheegayana sida muuqata wada ogtihiin ood khariidadaha ku aragteen oo laga warqabaay waa waxaweye dhul biyo soomaaliya weeye waa dhulkeennii weeye marka soomaaliya axmedo haddii la weydiiyo dowladdu raalligelin ma bixinin haddee horta maxaa raalligelin laga bixiyaa baan odhan karaa qofka caqliga saliimka markuu u hadlaayo waxaagii miyaad raalligelin ka bixinaysaa marka taas waxaan isleeyahay dowladda warqadeeda waa arkay waa aqriya ay qoreen ay ku jawaabeen jawaab aad iyo aad u degan bay ahayd tacaqul badan iyo caqli badan uu ka muuqdo deganaanna ay ka muuqato marka sidaas daraaddeed mar waxaan odhan karaa dowladda dadkii waagii hore oran jira waa qariska tuur iyo
ومارت إني من دقدق بلن ورقد أن عد دقدق كل شيء تانو ما أعرف كل أول أبو حولي ورقد هذه آد دبلوماسية توقف يعني سيدون طبعا هن قطين أحمد أرنتاس وحا كلون همتي أم هاد علينيا محافظ معارض با ضدك الصومالية ميل كستو يجوغان انتان كاركي كل أرنتان مركي أي صومالي نما هوشو أي تهي مركي دولك صومالية تهي مركي هودة صومالية نقط مركي بيه صومالية نقط مركي قيقة دولك صومالية نقط معارض محافظ با ضدك ويسكوة ذا الرعصيهين وانا لوغا شكرين ايا ضدك ولا لها قفك صلوة كميدة كلمات دي صفي عني وكدر صلوة ووحفي عني إن شاء الله تعالى مدى علمات أحمد ومر بايكا هذا شو أنه مر البيانكا لين وحا ويا ورقيم كالصومالية ورقيقة صومالية هلا وضع إلالية وح صومالية كسوكيين أيان الأوغولانين إن أنفعي ماي وحنا وفلا ونضيقي كراي ووح صومالية أوردان أتاقن وي إن شاء الله تعالى مركا تاسا أنا وحفي عني مركا سيدا كل بدي قضيات وحي تالا محكمة عالم كايه تالا عالم يبي تالا وهيك مركا وحي من لوكا لسارنا وعركي دونا قنوات كذي ودوين كذي مري دونتا لكن وحان سليا هي طريقة أي وطريقة أسرعتها محمد إن شاء الله تعالى والله عالم ما شاء الله سيدي هل سؤاله اللي يقول هذا يا وحي تهي نكي المهنة ندوكسي جاية مرحبا تتبصر أيام كوب لابا إنا ندوكسي جاية وددينها ولكي هذا وحي جراء تبصر أيام لذا سيدي ننكينا إن المهي دوكسي لجاية دينتي لبرداغن كي لبرو ددينها إساقو ووتو كذا لكن دينتا كما وناكسر أيام لذا حدان أنا أقول دكتور جيّنا واحد كبر قيّار نكو وننده بعد حنا إن ودي بعتكل أي جيّد أو هرّك بربورة ما حال أهدم بمكلة هاي المهلودي دي هاي إن دين الإسلام كإله الوهرة بس أباها كلية أيام مش بيت أصله فليتفضل مشكور وما جورا بارك الله أحمد إن شاء الله حنجع لهينا وخلاص بلن بين الثامن إيسا مركا إن شاء الله ودوي الله نفت نود أيوه كلا نعود بالله إن شاء الله تعالى بارك الله فيك بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو ذنبك ذنب والدك أنا الله نعفو ربنا سبحانه وتعالى وحكو لبكم الصلاة بارك الله فيك صاحب الفضيلة خير وأديكنا هكو راعو أنك نحن وهرو إمامك المسجد أبو بكر صديق داعي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ صاحب الفضيلة الدكتور الشيخ أحمد نور ونو جوابي ربي سبحانه وتعالى هك جنة الفردوس سيد الكريم دتك صوماليا دورن جارهان قبر صوماليا دوولكيدو سيدي لباتن كبشان ومحكمة لي هي بعد وقدر بارك الله فيك سيدي جزاكم الله خير بارك الله فيك إن شاء الله ولا ليا ميل كتبتم الله إذا بركيه وعلى وضع سلامينا إلهي سبحانه وتعالى ميل كستون جونا هنا وأمان سلو إلهي سبحانه وتعالى أنت حنوسن أردن عافم الله سيو أنت قربيسان وقبر داس ورئيسان إلهي قربه هفيدو أنت ظلمك وقصة وحي ظلمي الله نجوى ذبت بادي أنت دمتين الله نحرسته إلهي سبحانه وتعالى قف والباهدي سا يسوع ليس سجاوج رب سبحانه وتعالى حسي وحي خير وحي شر هنا جبت باديو جزاكم الله خير أتباعي والسلام يا أحمد أدينا والسلام يا جزاكم الله خير وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد الكريم رب سبحانه وتعالى جنة الفردوس كي رب سبحانه وتعالى على دروب تذهبنا في أنت نقود عيسي كبدنا الله كسيو ربنا كوسار ميزان كحسناتك ويديد ترشيق أحمد نور أو ستوسن نقد جوابي سؤاله أسأله جواب مسجد أبو بكر الصديق واشنطن سياتل وإمام مسجد كاسر في سبحانه وتعالى حفظه وأحمد إذا وقع ولمانتي نتكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.